kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararka ciyaaraha kuwooda ugu xiisaha badan qodobada aan warkeenna ku soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona ciyaartoy badan oo muslimiina oo ka badbaaday xasuuqii ay ku dhinteen dad badan gudaha New Zealand difaac ka tirsan kooxda Barcelona oo albaabka u furay inuu ku biiri doono xagaagan naadiga Manchester United miyaad ogtahay in Manchester United ay rikoor xun ka haysato Barcelona halka Messi oo rikoor qurux badan ka haysto kooxaha reer England Chelsea iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kala badbaaday isku aadka tartanka Europa League sidee loo kala hoggaaminayaa goolalinta Champions League iyo waliba tartanka Europa League oo isku aadka maanta la sameeyay sidoo kale Barcelona oo ka hadashay kulanka adag ee wareega sideedamaadka Champions League ay kula ciyaari doonaan naadiga Manchester United sidoo kale tobabar Zinedine Zidane oo soo saaray liiska xiddigaha kooxdiisa kulanka ugu horeeya ee uu hoggaamin doono kadib soo laabashadiisa ee Celta Vigo miyay Isco Marcelo iyo Gareth Bale ku soo baxeen safka koobaad xilli uu hadal la yaab la ka sheegay Zidane ciyaaryahanka kursiga kadka Real kaga jira ee Isco Alarcon sidoo kale Pedri Efra oo soo bandhigay fariimaha WhatsApp-ka isku dhaafsadeen Cristiano Ronaldo ka hor kulankii Atletico Madrid iyo hadalladii CR7 oo u muuqanaya kuwa cajiib ah qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ku daawa muuqaalkan aynu ku bilownay waxa la sameeyay maanta bilinkii dambe isku aadka tartanka xiisaha badan ee Champions League iyo waliba Europa League iyadoo tartanka Champions League kulamo xiiso badan ay ka soo baxeen si la mid ah Europa League waxaana jirta in Chelsea iyo Arsenal ay kala badbaadeen xilli Napoli iyo Gunners ay isku beegmeen kooxaha reer Spain ee Valencia iyo Villarreal ayaa sidoo kale isku beegmay Benfica iyo Frankfurt oo wada ciyaari doonaan dhanka Europa League kulamadaasi ka soo bixi doona natiijooyin jamaahiirtu ay ku raaxaysan doonaan iyadoo Chelsea iyo Gunners ay jamaahiirtu sugayeen inay isku aadaan balse ma aysan dhicin waxaana kaliya isku arki karaan tartanka Europa League finalkiisa dhanka kale haddii aan eegno kadib isku aadkii tartanka Champions League ee lamida Europa League waxaynu eegi doonaa xiddigaha hadda ku tartamaya goolalinta sanadan tartanka Champions League Lionel Messi ayaa 8 gool ka horkacaya goolalinta Champions League wuxuuna caawiyay 3 gool oo kale Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu isaguna leeyahay 4 gool iyo 2 caawin ah 3 kamida goolashiisa waxa uu dhaliyay Cristiano Ronaldo habeenkii Arbacada oo ay ka adkaadeen naadiga Atletico Madrid sidoo kale Messi ayaa 2 gool ansixiyay kulankii Lyon Olivier Giroud ayaa hoggaanka u haya goolalinta tartanka Europa League waxaana uu leeyahay 9 gool isagoona sameeyay 2 caawin hadii aan goolinta Champions League eegno Messi ayaa dhanka caawinta kaga horreeyay Roberto Lewandowski xilli Messi iyo Lewandowski ay labaduba leeyihiin 8 gool Dusan Tadic oo ka tirsan Ajax ayaa 6 gool iska leh xilli Moussa Mareega uu 6 gool iska leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ku soo bixin safkan ugu horeeya ee 4 nin ee goolinta sanadan ugu horeeya Champions League balse ku aaditaankiisa naadiga Ajax ayaa ka yeeli kartay inuu goolal badan soo dhaliyo sidaasina uu weli ugu sii tartamo in Champions League uu qayb ka sii ahaado goolalinteeda dhanka kale marka aan eegno naadiga Barcelona iyo waliba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wareega 8-aadka tartanka Champions League isku wajahi doona kulanka ugu adag ee heerkaasi isku aadka wareega 8-aadka tartanka Champions League oo maanta la sameeyay ayaa waxaa ka soo baxay kulamo xiiso badan sida kulanka dhexmari doona Manchester United iyo waliba Barcelona kulanka dhexmari doona Barcelona iyo waliba Red Devils ayaa ah kulanka ugu adag wareega 8-aadka tartanka Champions League halka sidoo kale kulamo kale oo miisaan la soo baxeen sida Tottenham iyo waliba Manchester City haddaba agaasimaha xiriirka hay'adaha ee kooxda reer Catalonia Guillermo Omo ayaa waxa uu ka hadlay kulanka dhexmari doona Barcelona iyo Manchester United ee wareega 8-aadka tartanka Champions League wuxuu yiri waan ku faraxsanahay waa inaan ciyaarnaa kulan inagu ku jirna xaalad aad u wanaagsan Manchester United waa koox fiican waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn uguna muhiimsan Yurub waxaan aadi doonaa Manchester si aan natiijo wanaagsan u helno aan qabaa inaanan wali ku guuleysan halkaasi sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaan natiijo fiican ku soo helno ka hor kulanka lugta labaad si kastaba ha ahaatee rikoorada la xiriira ciyaartaasi ayaa u muuqanaya mid hadda la soo diiwaangelinayo miyaad ogtahay in Manchester United rikoor xun ay ka haysato kooxda Barcelona xilli Messi kooxa Ingiriiska uu fahansan yahay United ayaa rikoor xun ka haysata Barca halka Lionel Messi rikoor aad wanaagsan uu ka haysto kooxa England
Manchester United ayaa adkaatay hal kulan oo qura 8 kulan oo ay European Cup iyo Champions League ka hor timid Barcelona 3 gool darro iyo waliba 4 barbar dhac ay gacanta ku haystaa United iyadoona gool daraysatay 2 kulan ee ugu dambeeyay oo ay ku kulmaan Champions League waxaana ay ahaayeen 2 jeer oo final Champions League 2009 iyo 2012 kaptanka Barcelona iyo xulka qaranka dalka Argentina Lionel Messi ayaa rekord kal iyo laab u shidan ka haysta kooxaha Ingiriiska wuxuuna ka dhaliyay 22 gool tartanka Champions League waana in ka badan laacib kasta oo kale oo kooxahaasi wajahay si kastaba ha ahaatee Lionel Messi ayaa xaaladdu hadda uu wacantahay waxaana uu doonayaa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ahaa in sanadan Champions League uu kooxdiisa gacanta ka saari doono Camp Nou garoon weynaha Camp Nou laga soo dejin doono isla kooxda Manchester United iyo Barcelona haddii aan sii fiirino Manchester United ayaa la soo wariyay inay u soo kaba gashan doonto sidii ay ku raadsan lahayd oo ay gacanta ugu soo dhigi lahayd difaaca qalbada dhexe ee xulka Faransiiska iyo kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Samuel Umtiti Manchester United ayaa si weyn loo xiriirinayay difaaca dhexe ee xulka Faransiiska tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan waxaana la filayaa in kooxda Waqooyiga Galbeed ay sameyn doonto isku daygii ugu dambeeyay oo ay ku soo qaadanayso difaacan dhexe xilli ciyaareedka soo socda iyadoo aan xisaabta laga saari karin in ninkan lagu magacaabo Umtiti baryahanba xaaladiisa aysan wanaagsanayn oo dhaawac ka bixi waayay booskiisana waxaa xirtay Lenglet oo difaaca Barca hadda si wanaagsan u matalaya difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona Samuel Umtiti waa mid ka mid ah xiddigaha lala xiriirinayo Grand Old Trafford warsidaha Calcio Mercato ayaana warinaya in xiddiga xulka qaranka Faransiiska uu albaabada u furay inuu ka tago garoonka Camp Nou maadaama dhaawaciisa uu batay kursiga kaadkana uu noqday maalmihii la soo dhaafay Zinedine Zidane ayaa soo xushay liiska xiddigaha kooxdiisa uu ku wajihi doono kooxda Celta Vigo waxaana xiddigahaasi ugu horeeya Keylor Navas, Thibaut Courtois iyo Luka oo goolhayaasha ah Ramos, Fran, Nacho, Marcelo, Odrizola iyo Reguilon iyadoo Kroos, Modric, Valverde, Asensio, Ibrahim Diaz, Isco iyo Dani Ceballos ay difaacadii yihiin iyadoo Mariano, Benzema iyo Gareth Bale iyaguna ay qaybta weerarka hoggaamin doonaan dhanka kale ciyaartoy badan oo muslimiin ah ayaa ka badbaaday xasuuqii New Zealand loogu geystay muslimiin ku cibaadeysanayay masjidku xulka qaranka ciyaaraha cricketka ee Bangladesh ayaa ku soo jeeday oo ku soo dhawaa masjidka Al Noor sida ay si ugu cibaadeystaan ka hor inta uusan xasuuqa ka dhicin ciyaartooda iyo waliba shaqaalaha xulka Bangladesh oo ku soo hadlay baraha bulshada ayaa sheegay in Ilaahay uu ka badbaadiyay xasuuqii loo geystay ummadda Islaamka ee ku cibaadeysanaysay masjidka ay iyagu ku soo jeedeen waxaana dadka Islaamka ka codsadeen in loo duceeyo kulanka heerka caalamiga ee ciyaaraha cricketka ee dhexmaray doona New Zealand iyo Bangladesh ayaa la baajiyay ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Patrice Evra ayaa soo bandhigay hadalo isaga iyo waliba Cristiano Ronaldo ay isdhaafsadeen oo ay WhatsApp-ka isugu direen ka hor kulanka Atletico Madrid Evra ayaa fariinta ku oranaya marka hore walaal adiga ayaan ku xisaabtamayaa soo laabashada Champions League anigu weligay kama aan shakin dadku waa ay idilaan markasta oo aad adigu gool dareysato ama Juventus Ronaldo ayaa Evra ugu jawaab celiyay waan ogahay waan u gudbeynaa walaal gurigeena ayaan ku burburin doonaa kadib Evra ayaa yiri haa dhabahantii gool ayaan ku rajaynayaa isagoo si arsaban markiisa ku soo falceliyay qoraal qosol ahaa waxaana uu yiri walaalkayo dareen kalsoonida u duceeya Atletico Madrid ayuu Evra ku soo xiray wada sheekaysigan cajiibka ahaa ee dhexmaray xiddigaha Evra iyo Cristiano Ronaldo ka hor kulankii Atletico Madrid sheekada ayaa aad u badnayd laakiin inta cajiibka ah ayaa taasi ahayd kadib dhacdada ayaa ugu maadsantahay daawashada muuqaalkan